doonisideedada ay tiradoodu gaadhayso ilaa 90 qof oo Soomaaliya oo ay ku jiraan ilaa 12 qof oo dhaawac oo ka mid ahaa dadkii ay diyaaraduhu ku rusheeyeen marinbiyoodka Baabuurmandab ee dalka Yemen bishii 3-aad ee sanadkan aynu ku jirno ayaa habeenkii xalay ahaa soo gaadhay dekedda magaalada Barbara. Dadkani waxaa la dejiyay goob loogu talagalay in lagu nasiyo muddo 3 maalmood kadibna looga ambabixiyo deegaanada kala duwan ee ay ku socdaan, taas oo ay gacanta ku hayso xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha la shaqeeya ee sida IOM iyo UNHCR. dadkani dhaawaca ah ee doontu ay sideeya waxaa lagu adeegayaa ama lagu dabiibayaa goob gaar ah oo loo qoondeeyay in lagu dabiibo muddada ay goobtaasi ku sugan yihiin. Cabdiqaadir Axmed oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda IOM ayaa ka warramay xaaladda dadkani laga soo celiyay dalka Yemen, gaar ahaana dadkaasi dhaawacu soo gaadhay iyagoo u tahriibaya dalka Yemen bishii 3-aad ee sanadkani. waxaana hadaladiisi ka mid ahaa kulli waxaa jira ugu 5 qof oo jajaban oo biro ku jiraan, halka 3 qof oo ka midana ay go'an yihiin xubnaha jirkoodu, halka 2 dumar ay lagu ka go'an yihiin, hal gabar oo ka midana ay lagu go'an tahay. Isla markaa waxaa kaloo jira iyaduna gabadh ku indhabeeshay. Horta gudaan xaaladoodu waa caynka, inta kalena aad bay wanaagsan tahay. Wixii kale xanuunsadana insha allah waxaanu wixii halkan loogu qaban karana nagu qabanaa. Wixii kale cusbitaaladan Berbere gudaheedana insha allah waanu qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday doontii lagu qarxiyey ee ay saarnaayeen bishii 3-aad ee sanadkan ee sii gelaysay dalkaasi Yemen iyagoo ka tahriibay dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale wadamada kale ee Soomaalida ayaa waxay nooga warrameen sidii waqtigaasi xaaladdu ahaa iyo dhaawacyadii kala duwanaa ee ka soo gaadhay. Umalkhayr, waxaan ku weydiin lahaa kolley way si wada ognahay in qaraxyo dhibaato idinku dhacday, bal sidee wax u dhaceen? Dadku waxay qof meeshii goobjoog ahaa oo doontii la qarxinaya waa la rusheynay saarnaa. waqtiga ka waran dareenkaaga iyo sida waxa hayaa, sida waxa ku dhaceen? Walaahi waqtigaas waqti aad u xunbuu ahaa. Bishii 3-aad ayaanagu badda dhexeeda marayna ayaa dee qarax xun lagu dhuftay, dee dadkii dadna wada madhay, anaguna dadna ku dhaawacmay, anaguna ku dhabeelay. Dee markaa waqti aad u xunbuu ahaa. Indhaha wala waxay garac aniga abaalkii shidaalkii doonti ayaa igu soo duulahaa, iyo rasaasiyo waxbay garacay qaraxyadii. adigu abaare 8 difiidnimo markay ahayd, qori weyn baa nagu soo dhacay, wax weyn baa soo dhacay. Kadib markuu soo dhacay diyaarad, doonti baa lagu soo beegay. Ninkiina markaa naaqudihii doonta waday ayaa doonti xaggan uga soo sikiyey, meesha ay doontu ka soo booday ayay ku dhacday. Doontina siiba nagula dhici gaadhay, ilaahay uuna badbaadiyay, waxba nalamay dhicin, biyiiba soo darsatay. Adigu waa iska soconay, ninkiguu sii cararay, hadduu cararay 4 koonaba rasaas baana lagaga bilaabayba. Dadkii wax yaacoo doontii dhexdeedii ku yaaca, wax beer ka dhiga, wax qayliya, wax baroortay isku noqdeen dadkii. Sidiiba dadkii ku madheen calaa kulli xaal. Dee maxaan qaban karnaa halkiibay? Wallaahi anigu nin khudaha agtisan joogay, xabadda markay bilowmatay waan jiifsaday. Haddaan jiifsaday, cabaar markaan jiifay, dadkoo dhan waa yaaceen. Waxaan arkay anigii iyo dhowr qof oo farfadhina jijifna meeshii, iyo dad qaylinayo alla way gu dhacday, allah ay baroornaya. Anigu waxaan isinteena kugu dhicin carar, haddaan carari khan baan ku dhacay, khankadaan ku dhacay, xabadii ordisaa bay ku dhacday. Markii horeysa waxay kaga dhacday looga, hadday kaga dhacday looga waan kici kari waaye, dib baa ma u dhacayba. Haddaan dhacay qolaal qof oo meydo Soomaaliya baan ku dul dhacayba. Markii dambe ciribtayga ka dhacday, haddii ciribtayga ka dhacday, cagii korba igu qaadmeen, doontina biyi baa soo galay, meel hoosaan ku dhacay. Kadibna wiil meydaaba igu soo dulacay, igu soo dulacay, cagihiina waan soo laabi kari waaye, wiilkiina waa isqaadi kari waaye. Kadib anoo islacagaha soo labo, qoy wax weyn oo ololay orday adan igu soo hortay, lugihii anigoo lugti taagaya ay lugtiga ka dhacay, bis lugti sidiiba ba lugteedu ku soo dhacdayba. Kadibna barti baan iska jiifsay, waxaan sidee ilaahay iska baray, waxa weye nimcoy, dadkii way madheen. Qof haddaad qaydisid, qof wax kaa qaadaya ma jirto, qof waliba isagaba baroorayo, qof aan dhaawac ahayn kuma jiro. Macalaana akhudihii inala socday, labada cagood bay kaga goosatay markiiba, labada lugood bay goosatay. Kadibna sidii buu ninkii meydkaana aniga igu dul jiifayba, bas sidii waxay xabad u socotay, ninkii meydkaana igu dul jiifay, anna boqolaal meyd aan ku dul jiifay, dhibaato badan baana soo martay. Kadib doontii ay daldalooshantay, ninkii meydka ahaa isagoo isaaran ayaa xabaddii istaagtay. Xabadda day istaagtay, waxaan arkay laba diyaaradood oo helikoptera
intaano kale inoo soo jirsadeen kadib niman habeenima saan bay ahaayeen nimanku kadib saan haday ahaayeen indhaha saa isugu qabanay aniga iyo nimanki toos baan isku aragnay diyaaradda wati kadib waxaan isiri hadaad iska ashaadeen mucay hadaad daqdaqaaqdid hadaad saa u dhaaqdid xabado kugu dhacayso kugu taala in labada diyaarado intaano kale inoo soo jirsadeen bas khalas ay arkeen dadkii inay hadalkii damay qeyladii dantay dadkii wada khalas noqdeen ay labada diyaarado toos nooga kaceen way naga tageen jimcaale anigu horta markii dhibaato dhacsay waa horday markii ugu dambe ugu dambeysay waxba wartaas nagu furay baan baan kac dabeedna kan booday ayuun baan arkay xabad nagu socota xabad nagu socota xabada naga daayaan ku yiri xabada naga daaya markaan ku yirina ayugu dhacday markii u dhacdana kooman gal isbitaalka xadiida baan ku miirsay xadiida baan ku miirsay ma ku meesayna dee dadkii baan oo dad badan baa ku dhintay oo saaxiibaday ah oo aada igu qaaliya kuwo badan waa ku dhaawacmeen meeshaas horta dadkii wixii dadkii laayay iyo waxay ahaayeen cid wax ka soo qaaday ma jirto aha la laayay waxaan ahayn kogma duweyna bcause cid ka hadashay iyo cid tiri maxay ahaayeen iyo cid maxaa lagu laayay ma jirto waana la laayay hadina laayeen cisbitaal baa nala geeyay isbitaalka markaan ku jirnay waan la daawaya isbitaalka sideedadeeda aada bay mahadsan yihiin bcause wallaahi aada bay noola tadaaleen magacaaga walaal igu bilaabasa magacayga waxaa la yidhahdaa barwaaqo xasan faaye waxaan ka tegaa nugurow xerag laascanood waxaan ka baxay boosaaso waxaan raacay doon waxaana tegay meel mayfac la yihaahdo waxaa la qoray qoxunti waxaa qaari baa laygu qaada waxaa la geeyay maraa qars la yihaahdo waa laga qadaa laysalcaaraa la geeyay saddex labada kun iyo toddoba iyo tobanka bishii saddexaad toddoba iyo tobankeedii bana waana lagu duqeeyey xudeyda intaan meel la yihaahdo baabamada baana lagu duqeeyey oo waxaanu ka baxnay meesha laba ceshaar badda ku jirna waxaanu tagnay afar iyo tobankii shan iyo tobankii baan tagnay lix toddoba iyo tobankiina waana la duqeeyey diyaarad baana lagu duqeeyey walaale xagga sare marasa aduu maalinimada intay noo tabay nagu dulwareegtay adu laba maalimood marka nagu dulwareegeysay habeenkii waxay na rasaasaysay saddex saac saddex sagaalka habeennimo ilaa laba iyo tobanka habeennimo waanu fara badnay waxaan ahayn boqol konton aniga labada lugood ba dhaawac iga soo gaaray naaskana xabad baa igaga dhacday de haddana alxamdulilah rabbi alcaalamiin iska fiicana waa xabadihii diyaaraddu ridaysay kurka ku aya madaxa ku aya walaalahi maalinta maalin mucjisaa bay ahay maalin aanu xusro bay noqonaysaa intaanu adduunka joogno gurka ku aya madaxa ku aya qofka ku dhacdaba ma soo noqonaynba waxaad maqlaysaa alla waan dhigta alla waygu dhacday bes doontu walaale way liicliicday oo biyaa noo soo galay biyihii baan ku dhurnay qarara biyihii bay dhureen qarna maydkii bay waxay ku hagaajiyeen qararka oo ninki naakhudiyaa nala socdana lagu hayay bahasha kaga dhacda maxaa dhintay ilaa adugu ilaa haddana afartan iyo shan qof meelaha ha soddon iyo koob raga iyo koob iyo toban dumara marka anaga waxaana badbaadiyay ninkii baa wuxuu yidhi xudeydaa waxay noo jirtaa buu yihi shan iyo labaatan daqiiqo dadka xudeydan geynaya xudeydaan ugu daaweyn karaa inta iyadii kalena dhiiga bax bay u dhimata dawakaa walaal caynaashi maxamed caydiid oo isaguna ka socday wasaaradda dibadejinta ee somalilan ayaa sheegay inay dadkaasi ay geynayaan goobaha kala duwan ee ay ku socdaan gaar ahaana dalkan jamhuuriyadda somalilan iyo sidoo kale wadamada soomaalida waxaana uu sheegay in sagaashankaasi qof ee ka soo degay doontaasi ay u badnaayeen dad u dhashay dalkan jamhuuriyadda somalilan gudoomiyaha gobolka saaxil jaamac yuusuf axmed ayaa isaguna sheegay inay gobol ahaan ay u dadaalayaan sidii dadkaasi loo daryeeli lahaa isagoo sheegay in dadkaasi ku soo dhaawacmay doontaasina ay si gaara u daryeeli doonto xukuumadda somalilan waxaana gudoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa badnaayeen somalilander sidooda kale waa u caafimaad qabaan dhaawacyada ka soo gaadhay diyaaradda mooyaane ilaa iminka siddeed qof oo saddex qof ay xubnala-a yihiin inta kalena dhaawacyo halisa yihiin baa ku jira insha allahu tacaala waxaanu qoladan u n c r iyo dibdejinta iyo qoladan qaxootiga waxaanu ka ballan qaadnay dhulkii ay ugu tala galeene hoygooga ahaa ama dhakhtarada ay doonayaan inaanu gaadhsiino annagoo kala kaashanayna wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka dadkani dhaawaca ee ku sugnaa goobtaasi lagu nasiyo dadka qaxoontiga ah ee ka yimaada waddanka yeman ayaa waxa ay sheegeen in ay
dhaawacyo kala duwan oo isugu jira maskaxda iyo sidoo kale kuwa ay lugaha iyo gacmaha go'een ay kasoo gaadheen tahriibtii ay ku galaayeen dalkaasi Yemen. Iyagoo dadkaasi sheegay in ilaa hadda aanay garanayn dadkii ruushayay, balse ay sheegeen in diyaaradu kusoo dhawaaday ay gantaalo la beegsadeen waqti habeennimo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.